idin salaamay dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with waxaa isla eegi doonaa insha allah maanta falanqaynta BTC maxay ku sugan tahay, xaggee u socotaa, ma la sii daadin karaa, ma dhaqaaqi kartaa? Arrimahaasa falanqayn doonaa insha allah si simple ah, si fudud, si aad u ogaatid waxa meesha ka dhacaya iyo maxay dadka filayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso BTC mar walba ay soo taabata zoonkan waa lasoo tuuray, waa lasoo tuuray, way dhaqaaqday, haddana mar kale waa lasoo tuuray, haddana mar kale waa lasoo tuuray, kadib haddana way soo laabatay, haddana waxay ku soo laabatay isla eriyadaas, haddana waa lasoo tuuray laba jeer. Meeshaas maxaa ka fahmaysaa? Marka waxaad ka fahmaysaa in ay taagan tahay meel xasaasi, zone culus oo adag oo resistance ah, waa meel laga soo tuuray. Hadda derbiga tusaale yaraa idin siinaa, derbiga markaad buris ku jibinaysid waxaa u baahan tahay dhowr jeer inaad garaacdid. Marka ugu horeysa markaad derbiga garaacdid, ma jabahay derbiga? Derbiga wuu adag yahay. Marka waxaa u baahan tahay dhowr jeer inaad maatalan juug siisid, juug ilaa uu ka jaba. Derbigaana waa sidaas oo kale, waa meel culus. BTC dhowr jeer waxay isku dayday inay derbigan jibiso, inay ka dhex baxda, waana lasoo tuuraay mar walba. Derbigaasna waa derbiga 70,000. Kadaalika BTC mar walba meeshaas laga soo tuura waxay ku soo laabanaysay zoon, zoonkaas oo laga dhaqaajinayo suuqa. Dhowr jeerna waa laga dhaqaajiyay suuqa. Guduud kama dhigayna, waxaa ka dhigaynaa cagaara ka dhigaynaa, maadaama oo suuqa laga dhaqaajinayo zoonkaas. BTC markay ku soo laabata 6,000 ee agagaarkeeda, way dhaqaaqaysay, waa la soo tuuri. 6,000 ay zoonkaas ay imaadi, way dhaqaaqday, waa la soo celi, way dhaqaaqday. Haddana insha allah waxaa sugeynaa kala inay dhaqaaq kala sameysay insha allah. Marka maxaa la isleeyahay? Marka zoonkan hadday jibiso, dadaa aaminsan inay imaan karto 50,000, inay meeshaan imaan karto, dadaa fikradaas qaba inay meeshaas imaado oo kadib laga dhaqaajiyo. Laakiin anaka kama hadli karna, ayadoo meesha la ixtiraamayo kuma dhihi kari meeshaan la keena. Marka ay soo jabsato, markaasa ka hadli doonaa insha allah inaan meelahan jaaniska gaadi doonno ama haddaa wax kale aragna. Kadaalika waxaa rabaa inaan idinku daro, waxaa jira descending trend line. Descending trend line-kaas mar walbo ay BTC ay jibiso, way dhaqaaqaysay. Haddana midaa inta ku jiro way jibisay. Kadaalika naqshadaa ku jirta, naqshada marba inaan sawiro faalin wajaa ku jiro. Marka BTC waxa ay horay u soo sameysay, misleedahay meeshaan way sameyn doontaa. Meeshaan geedkan cagaarka mujeedaa, geedkan cagaarka maxaa waay, waxaa ladhaa descending trend line. Descending trend line waa meel derbigan kala waay, laakiin derbi oo gees ah waay. Mar walbo ay soo taabato waa laga soo tuuraay ilaa ay ka jabsato. Waa jabsatay, way dhaqaaqday, waxay ka dhaqaaqday 6,000, waxay gaartay 70,000. Haddana marka way isku dayday, hadday jibisay. Marka hadda laga yaabaa inay xoogaa yar backtesting soo sameyso, kadib inay dhaqaaq sameyso. Marka BTC waxay ku jirtaa afar geeskaanay ku jirtaa, boxkaanay ku jirtaa, zoonkaanay ku jirtaa, maba socoto babaasha. Bisha 3-aad ilaa bisha 7-aad, 3 bilood waxay u dhexeysaa 70,000 iyo 60,000. Koray aadi waa soo noqonaysa, koray aadaysa way soo noqonaysa, koray aadaysa way soo noqonaysaa. Marka meel uma socoto saaxiibteena. Warar badanna way jiraa. Wararkaas waxaa ka mid ah xoogaha shaqada Jerome Powell, shirkii lasoo dhaafay wuxuu xoogga saaray xoogaha shaqada iyo sicir bararka. Arrimahaasna waxay saameyn doonaan suuqa. Kadaalika Jerome Powell naftirkiisa wuu hadli doonaa beriya, umalayaa asi naftirkiisa suuqa wuu saameyn doonaa. Marka waxyaabahaasna waa inaad la socotid, la soco insha allah Twitterka iyo